بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدهم بخير تكلدون أدب أنا وده توسك نقطة ونعيساي ميل كستا يجوا كستو كسو كتي بوحن الدلنا كلهم برواقد كنا سلوادة ورك تلفيش كسمالي كيبل أو حلقة ندكيم دونا استوديا تيفي وكل مجال درجيسة واركنا واحد لسه أتين دونا أنا جوا فيصل محمد آدم فيفا قدام ورك يجوا وين تكسو قد دونا نواح كم دا لوين الدولة الفدرال كدلك سمالي يفتي هو جامن يسعد الكتج دلك كينيا مدحونها سؤال لان أكتوبر وصحراء أتوبيكا تسن إذا مدى ميلاتريجا مع كمدى إذا مدى قلب كسيدة الدلك الصومالي وحكم دلا كرو ديدا ليرا لوجا شكي إن كدن بين قرح اللولبك تي أتيل ناسها بلطو محابس قارية إن كبدن بقول يكوتن محبوس الصومالي ولوجا سوداي حبسية كوي على الدلك الليبيا وسو قاري مجلة مقدشو عاصمة ودن كصوماليا وزارة وحبرشاد يسدو كل حفيز كامتحانات كصومالي لان ودن كود سيوين ولا اوغا موجي شهادو انفو تشريا ويكو اركن قيبا كميدا ديگان دا سومالي لان قدوبة دا سيكو وقلو فافاسن با قودو يسو دياريا يميكي هاتا نكوسو لواد قدر ديگ برشادا مدحوينها دولة فدرالك دالك سومالية محمد عبدالله فرماجو يوفتي بلادن اوهو قامن ايو عياسي ديران لوغو سودوي مغالة دا نيروبي دالك كينيا وريدنا عبد العزيز سريالي ايو ربحين تاوركي نوحيا مدحوينها جمهورية فدرالك سومالية مدانا محمد عبدالله فرماجو يوفتي بلادن اوهو قامن ايو ايا قاري مغالة دا نيروبي دالك كينيا هل كاسي او سيو بلادن لوغو سودوي وحانا مدحوينها دولة سومالية لغو وضا انو كلان لقاتو نجيس دالك كينيا اوهور كينياتا عبد النور محمد أحمد أجاسمها ورفافنتا يحريرك ورباهنتا حفيزك مدحوينها أي قيبها صحافة وقور بحيي سعدالك مدحوينها وكوتكي دالك كينيا يوجدوينك وحنبارسين هاي مدحوينها جمهورية دفضر الكسومالي يوفدو هقامينيو أي قردو سوغاري مقالة نيروبي مدحوينه حالك نقبل وطبوق شاهل مالينا وحا قرانك جوم كينيا تكسور دوويي وزيرك أرمها دبدا دالك مونيك جمعة iyo si haya safaarada mudana Cali Maxamed Sheekh iyo wadanada safaarada madaxweynaha ayaa intu halkan ku sugan yahay wuxuu hadalla la yeelan doonaa dhigisa dalka Kenya mudana horu Kenya safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa ku weeliyo xubno kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya Abdulaziz Abdullah Mohamed Abdulaziz Lil Somali Cable magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland mudana Muuse Biixi Cabdi ayaa toobar u soo xiray Otobiya ka tirsan ciidamada militaryga Soomaaliland umdo ku jiray kulliyada toobarka ciidamada ee darar weynaysa warbixinta warkayna ugu haysa wariyeena ayaan Isman Cali madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qanjibinayeen cutubyo ka tirsan ciidamada militaryga Soomaaliland xafladan ayaa ka dhacday xarunta tababarka ciidamada Soomaaliland ee Darweyne waxaana xafladan ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee wasiirada gaashaan dhigaya warfaafinta ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada militaryga iyo waliba wasiirka gaashaan dhiga Soomaaliland waxaan halkan ka cadeynaya kontrolladii aanu sameeynay iyo ee aanu ku kontrolaynay waxbarashada ee toganka tababarka wakiilka nooga ahaa in ciidamada halka jooga mudan madaxweynuhu gutay waajibaadkii loogu talagalay waxay muujiyeen inay yihiin dalin u diyaar ah difaaca dalkooda ana madaxweyne waxa sharaf iyo amaanta inaan halka joogno oo xulayno dufcadan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhameystay tababarkoodii ee kulliyadan aanu joogno maanta darar weyne waxaan u maleynayaa nin jilicsan oo dhameeyay iska haaray ragaday bahal ku soo haaray halkan kulliyadan iyo tababarkan waxa loo furay rag lagu kala saaro ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana haaray intana waa raggii aanu isleenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan gabagabadii madaxweynaha Soomaaliland ayaa hadal dheer u jeediyay cutubyada ka tirsan ciidamada militaryga Soomaaliland ayaa waxaan aqbalay u diraya wasaaradda gaashaaniga wasiirkeeda taliyaha ciidanka abaadulka iyo hoggaanada oo dhan dhammaan ciidanka qaranka dheer u joogaba gutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa
سراكيشة سراكات حقيقة إيو دبلي ديسة دباتو دوحن كوها مريرينا خوش عروس أي قلقة وهي أرتماتو دوحا بلودين نور القيمة إيا قائرة نور الشرف لي نور التاريخ لي وقف ولو آنو هلي كرين وحن جرتين يا إن إنتي نبضل أتو قادر لماتي إن شاء الله وحي عب إلهي ودايور كلية سراكيش سراكات حقيقة إن بضلنا يسوق قاعده ليلى سكان إن بضلنا يقاعده أبادوك إن تحبنا يقاعده أكاديمية أقامة الليدرشيب أو يرى هالك الله قلت دور وحده كحب المنطقة قتيل هاي الأرض أحب قدر يا سراكيشة أولى ورد يجي ظروفها كأبوري كلية هالك الدول سراكيشة دا أول مرة قال لك يا ولد رشود أنت نوراها كنت سنة لحسنه إلى قالك هذا فعيل أبكوا أبارنا إذا ما تبرد السوالف لنا، مركب فيدين مع مرفين تبار يقلب هذا الكوارث، إنا يتصارف في عرب عربي كان غدين، سد برشة الواقع إيوه، يسألت خلص هذا هجامته، وعرف حبض إيوه وراء رتجينه، أي هجام في عفريل، أيان عثمان علي سومالي كيبل هارونتي سمجال درجيسا. مسؤولين توزيرة دوح برشة يسدوا كلا سراكيش حفيز كامتحانات كسومالي لان، أي شاعة كقادين دوان صوبان دي دولان. شهادوين فوتشريا أولوس من قيبة كمدارتي ذكا بحضة الدوكسية دا سمالي لان وريانا عبد الفتاح اسمان أي 40 تاوركان هرقيسين أو قدياري وزارة دا وحبارشاد يوسينيس كسمالي لان أيا شكتين أي قابتين أردي كورب وقالو دافسا كواسيو كسوبو دي قار كميدا فسالادي وحبارشادا إسلامار كاسين عن صومبر نظام كوحبارشادا سمالي لان سيدو كلين الدوكسية دا سرقوبي لابا شهادوين كوبيا هدبا وزيرك وحبارشاد يوسينيسك سومالي لان ياسين حاجي محمود فرطون وهو هليو قدومية يتحاماتك قارنك سومالي لان داود احمد فارح ايا شرچرا ايدو اي سوو دا چرا وو قبتان حارونتا وزارة دا وحبارشاد يا مقالة دا هرقيسا كوش اغاي عرين تاني داكا كلين وزيرك وحبارشاد يوسينيسك ياسين حاجي محمود فرطون ايا اوديقاي والدينتا ايا اسكولة دا مامولة دا كا قايب قادتين ارديد لقبوتية فصلة دا وحبارشاد قار كاميدا waxaan dadka u sheegaynaa inaannu imika haysano qalab aan ku qabano ama ku garan karo in ardaygu uu booday oo ka soo booday marxaladii loogu talagalay sanadihii loogu talagalay inuu soo qaato imika sanadkan waxa dhacday arday badan in ay maxay to oo muddo badan soo booday oo iska khasaareeyay waqti badan inaanu qabanay oo aanay imtixaanadii gali kareen imtixaanadii shahaadiga ahaa ee sanadkan waan ka joojinay boqolaal bay marayaan tiradoodii waan soo bandhigaynaa waan ka joojin waalidiin badan iyo dad badan baana ma taana tacab badan iyo dhaqaale badan ka khasaaroobay markii sidaas u dhacday waxaan uga digaynaa iskoolada private ka haday yihiin waa u digaynaa kuwa dawladdana waan u digaynaa saasilay maamulayaashooda iyo madaxdooda iyo inta maamul shabaab waanu ku ciqaabayna oo waxaanu ku marinayna dabtaqaana ciqaab ee khaladka ay sameeyaan ay u bareerayaan shahaadooyinkii forjgreenayay waan wada qabanay dhamaantood kulligood waan qabanay shahaado kasta oo la bedelay ama taariikhda hal la bedelo ama iyada wax yar oo wax ku qoran hal la bedelo ama magac hal la bedelo laba magac hal islaafiyo oo markii hore aan la garteen sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Yasiin Xaji Maxamuud Faratoon waxa uu sheegay in taxamaadkii shahaadiga ah dugsiyada 8aad ee fasalka dhexe iyo waliba fasalada 4aad ee dugsiga sare la gali doono dabayaaqada bisha soo socota ee Juun imtixaanadkii waqtigoodii baa la gaaribtay imtixaanadkii shahaadiga baa sanadka kan baynu gelaynaa bisha tan bilaabmaysa dabayaaqadeeda weli maalmi taariikhdii weli maanaan go'aamin wakiisana guddoomiyaha imtixaanadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin arday si gaar ah loogu fiirsanayo hase yeeshee la sugayo nidaamka waxbarashada dalka iyo weliba heerarka kala duwan ee soo marto agaasiba nama haysto kormeer nama haysto Daawud Galweynana haysta anu waxba ma qabsan karo shaaradu wasiir bay leedahay waa kan ka dhawaajiyay wasiirku waa digreetadan anagu fulinaa ka xafiis imtixaan ahaan digreetada wasiirkaanu koobi ku leenahay qof kasta oo wasaaradda wax kasta oo wasaaradda kamida
وديوركتاي وسيركا خصيصا انا بركا قيب تيادي اون باهي تن انو فولينيني لكن وحنا نقع انو سميسان اود نو مرا حفيسك امتحاناتكو انو ارددي سوماليا امتحانك توتيو عدتو انو انتد نقنو خياليسا كنتا كنت اغما بوتين تنسيدو وسيركا دواتي بل جوجل كان اتكم امتحامنتي دمالات وحكالون بعد قرسانة قالو او الدولية دا ميل ستح سنة لغاقبحو اما ميل لوضان اكتو استاندر ايد ايا فومون مدينة مجرتو waxaan la filayaa in wasaaradda waxbarashadu go'aamo ay hore u soo saartay iyo waliba kuwan ay maanta sheegtay inay ku dabiqi doonaan dugsiyada iyo waliba cid kasta oo sameeyay in ardaydu sameeyso booditaan ama ay dhaafaan nidaamka waxbarashada dalka Cabdi Fatah Ismaan Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable Hargeysa maxkamada ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dilay ku ruday dhalinyaro loo haysto qaraaxii hotelna sahablooto ee magaalada Muqdisho وريانا عبد العزيز ريلي أي 40 توركي نوهايا محكمة درجة كوباد عندما غلب كسيدة الصومالية أي حكم دلها كردي السدح إيدي سنو لوه استيني كدن بيين وراركي هوتيل ناسها برو اللبكة دعي سيدادي لباتنكي بشي توبنات لبكون تطبيه طبان كاسو أي كردين تين سيدادي طبان قفود أفرتن كالادات كرو دافن داوعي كسو غارين كو فرحان محمد سمتر إنا صفيو محمد كده شيء الجدود لبو عبد الناصر نقنا حسن إنا حبيب محمود كده شيء جدو سدح أبشر محمد حاجبوله إنا حبيب محمد كده شيء ساكو كواس أو حفيز كحيل أن تعيد ماذا غلب كسيدا كسو إيدي دم بيدا كلا كمن نقشة الروح ويسن أولدك أو ذه قرنك قرن دمس إيو إن أي كمد أهايين كوح ويلر أرقاقحيسو كوقاضي هوتيل ناساها بلود لابو تاريخ لماركي إهيد سيديدي لباتنكي بشي طبناد لباكم تضبية طبن ويلر كاس أو صوبي قصارو نف يامالي وحاكو غيريو دي ويلر كا إنتا لهو بيه سيديد إي طبن روح إيادو أي كودا وعمين أفرطان يسدح روح أوكالي دود دير كدب محكمادو ماركي ديغي ستي qiraalka eedaysanayaal farxaan maxamed samatar oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaan suhayb labo abdinaasir dhaqana xasan oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaan abdixamiid qoslaay saddex abshir maxamed haajibuule oo magaciisa afgarashada ah loo yaqaan yahye ay ka hor cadeeyeen maxkamadda horteeda in ay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab isla markaana ay ka mid ahaayeen koox weerar ku qaaday hotel naasa hablood labo 82kii bishii 10aad 2017 eedaysanayaashu waxay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto lana cafiyo maxkamaddu markii ay dhageysatay markaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor sheegeen in ay ka mid ahaayeen ciidankii u soo gurmaday hotel naasa hablood labo markii uu weerar ku dhacay kadibna saddexda eedaysane oo u adkaysan waayay dagaalka ay ciidanka amniga kula galeen gudaha hotelka ay u soo bixeen banaanka banaanka hotelka iyagoo soo aaday dhanka ay maragu waardiyaha ka ahaayeen sidaasna ay ku dhaxmartay isrisaaseen sababtay dhaawaca mid ka mid ah eedaysanayaasha halka labada kale ay ku carareen guri ka agdhowaa goobta sidaasna ay ku soo qabteen saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku dagaalamayeen oo isugu jira AK-47 iyo bambooyin markay aragtay maxkamaddu marag muurjinta ah dukumeentiyo ay ka mid yihiin qiraalada laga qoray saddexda eedaysane iyo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay weerarkii naasaha hablood labo oo lagu eedeeyay saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudeeya maadaama ay yihiin dhalinyaro codsatay in la cafiyo sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal kow farxaan maxamed samatar labo cabdinaasir dhaqana xasan saddex abshir maxamed xaajibuule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarka
وأركي أيكو قادين هوتيل ناسه بلود لابو عدي أنكو قنع سنين حكمك محكمة دا وحافورا رعفان سدح ذا الروح يحكم قدلك أيكو دا محكمة درشدو كوباد إذا مدى قلب في الصومالية أي واحد أوفر رعفان إنك استو محكمة دو أيكوات كيستي إن أي قرتين ضمان بدن بيد الله يستو عبد العزيز عبد الله محمد عبد العزيز في الصومالي كبر مقال هذا مقدشو أحمد مومسيد وزير كورمارين تبيرها سومالي لان ومدابة سعدال كوچو اوغي قيبا كميدة ديگانة دا سامين تحوغان ايكو كانين دبايلية سيدو كلا روابك اسكولا مانا اي قبلا دا قلبات كسومالي لان ايا كور بحي وحيابي وكسو عركي ديگانة دا سي سعودال كي ديرا اسوكو جري قورين تكرب عراو كيسدو كلاكالا حد يوزير كورماري تبيرها سوالي لان أحمد مومي سيد ومال مين لغا سوكو بي اوكو غران بحيني يقيبا كميدة ديگانا دا انتا بدان دا دي دونيو بلشد يكو نولايد تيوين سامين تحوغان اوكو كانان رواب كيسدو كلا دبايلي اسكولو مانا ادوان كنفتي قيبا كميدة قبلا دا سوالي لان ay waxa uu ku urgalay xaaladda dhabta ah ee dunyo ee bulshada ku nool deegaanadaasi dadka ku dhintay kuwa ku waxyeeloobay xoolaha iyo sidoo kale guriyaha kale ku baabay kasoo waxa kamid goobaha si weyn u saayatay dabayshii roobka isku lamaan goobii masnada ku hadda laga beeraha dul badan oo loo yaqaan deegaanada dhulka cagaaran waxay noqdeen kuwa meesha ka baxay isla markaana xilligan isku roogay laagag iyo sidoo kale goobo biyo mareena suuragal marna ma noqon karto hadii baad bilo koor halkan martay in aad dib u soo garato beerihii sidoo kale dhulkii masnada ahaa ee deegaanadan oo waxay noqdeen kuwa ay saayatay dabayshii sidoo kale roobkii isku lamaana beerilay tira badan oo intooda badan halkan kala soo bixi jiray quta daruurigooda iyo qoysas badan oo ku noola waxay noqdeen kuwa xilligan marxaladoodu adag tahay deegaanada ruqi baki heego xamarta xoore arraweyn degmada lagu hayaa quraanjaale bari waraabo dareeray halxudhun leh gobolka selel garbo dadar quraanjaale galbeed quraanjaale bari garbo habar dugaag damasha gol caydheed dhammaantood waxay ka mid ahaayeen deegaanadii wasiirku socdaalka ku soo maray isla markaana mid mid u soo diristaagay beerihii bila ka hor uu safarka ku soo maray soona kormeeray waxaanu kula kulmay marxaladii ka duwan dhulkii cagaarnaa iyo sidoo kale dalagii beeraha ee kormeerka ugu soo maray qaarkood waxay noqdeen kuwo mar kale sahayda qeyba ka mid a gaadiidkii waftiga oo dhulkii dhirta ku beerneyd waxa mar kale waftigu wakhti badan geliyeen sidii gaadiidkooda ay uga saari lahaayeen dhiidhiga iyo sidoo kale ceelasha isku bedeleen qeyba ka mid a beeraleyda deegaanka ayaa halkaasi ka daran celiyay marxaladda xilligan ay ku jiraan iyo sidoo kale sida ay saameynta ugu keeneen dabaylahaasi ilaa daroorkiisi iyo qaaditaankiisi waan joogay iyo intau beerta dhumaynen halkan aan jooginina waa beertii beertaas oo ahayd marka u yartaa ilaa 2 kilo iyo bad dherirkeedu uu ku qiyaasnaa waxaana ku noolaa ilaa 30 qoys oo markaa qudinaysa 30 qoysna maanta way ka barakaceen waxaba yaraata ee hantii oo ugu harayna ma uu jiro dhul iyo adduun wax ugu harayna ma jiro marka ilaa waqtigaas anuu halkaanaan joogay daadku wuxuu u kacay hawada iyo buuraha uu fuulay waad adkaysanay dhihina waad arkaysaa dhankasta marka anigu ilaa waxaan dee ku talagalay inaan dee xaggaa taankiga buurta u baxo waa iminka geeda ka sii muuqdaano ijiin iyo ceel degdegoo loo yar qodo oo markaa laga gurbad waraabiyo u baahan oo geedka iminka halkaa ku haray dee waxa weeye 10 cisho kadib uu haraadaya ceela uma qodno markaa ceelkaasi cidila uu maqno ceelkii dee markaa uu ka masaxmay ijiinkii lagu cabinayay uu ka qaaday tuumbadii ay ku cabisay wuu ka qaaday kolleyta howlahaasi dee waad maqlasaa waanaad arkasaa kolleyta allah dee gargaarle howlahaasi way dhaceen dee waxba waxbay maadu yihiin oo ninka maanta dadkii haya kolba waxbu dee xasuustaay labada nina u qaaday mid waa aniga walaalkay rumo hooyaana wada dhashay waa walaalkay rumo habeenkii markii daadku qaaday aqalkiisii oo dumay ayaan aroortii intaan ku kalahay sidaa weegaya maqsinkii ay ku jiray xaaskiisa anigoo maqsinkii ka yaaban dumay baan markaa beertiina sidaa u eegaayo aad la hadashid baan idhahda markaa idaacaddunoo naga kala gurayd hawada maanaan wada hadlayn waan bal aqalkii uu dumay soo orod tidaahdid ayaan ilaa duhurkii shoo isagiiyo duyadiisii iyo wixiisiiba baxayo marka runtii waxaan aad iyo aad baan muxuu ahaa runtii uga xunaato dhibta nagu dhacday ilaahayna waa ka rajaynaya bedel khayr qaba inuu inasiiyo laakiin waxaad ku callo samaynaysaan un inay dowladii naga dambayso waa dowladii iyo dad leedihiin ni dadaali doona insha allah amar madaxweyne ku socdaano iyo madaxweyne ku-xigeenka oo na soo amray inaanu tagno wasaarado badan inay soo marto halkan waxa ugu daran waa saameyntan waxay laba wasaaradood bay aada u saameynaysaa waa wasaaraddii beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha
labada bay aad u saameynaysaa waxaa laga yaabaa inagu ziyaaradii xanaanu xoolaad inayna soo marin inayadnayna soo marto cagta way nagu badanaysaa laakiin waxaanu rajaynaynaa imika wixii ka dambeeyay xaaladi imikanu aragnay sidii waxa laynagu qaban lahaabaan anugu la noqon doonaa ilaan wax ka rajaynaa inaan wixii hadhayna badbaadino waayo dhimashaa dhacday barako xoolaad baa dhacay adduunyaa dhacday maalintii hore halkaa markaynagu qaday ina dibi baa nagu tegay meesha oo waan ina oran jiray waa dibidu meesha maga weytaa dibidii aan maalintii ina tilmaamayn laa waa meesha dibidu meesha maga weytaa iyo dadkii way qaadeen dadku u qaaday waxaan xasuustaa caruur yaryar oo nagu imeeto tii dibida unbaa naga seexanaayo halka dibida agteeda unbaa nagula seexana marka waxa weye runtii waxaan ku noolay nool wanaagsan bay ahayd oo ilaahay na gaarsiiyey gacantii ilaahay way noo qaaday oo imikana dhibaatadeedu way dhacday marka lakiin waa laga soo kaban karaa laakiin ogaada uun in dad iyo dowladii naga dambeeyeen caalamkii nimad hoos joogtaan jawaabtana waxa weeye dee golee waxaanu xukuumadda waynu geyn doonaa madaxweyne aanu geyn halkaa imika aynu taaganna tuurka ilaa iyo baki oo habeen hore aan u weynay oo weliba ruqaan seexanay wax beeri kuma hadhin beeraha qaarkood waxaa haday yaroo tallaabooyina u haday dad waxaan soo marnay sidaa imika beerta hayadaka tuurka ahayd dad ayna la gelinay meesha beerta ahayd baan soo maray waxa ilaahay maadiya marka horena iyadoo fiican baan soo maray imikana waa sawirkii beertanan ayaa imika tuurka waan haya sawirkii maalintii aanu joognay axmed muumin saed wasiirka horumarinta beeraha somalilan keliya socdaalkiisa kuma soo koobin kuurgelidda dhanka beeraha ee waxa uu dhanka kale midmid u booqday qaybo ka mid a qoysaska si weyn saamaynta ugu keeneen dabaylahaasi xaboon waaweyne ka yar da'da tobanka isla markaana ku weyday dabayshii roobabka isku lamaana waalidkadiyo sidoo kale caruurtoodii oyga ay ku nooshahay ayuu wasiirku ku booqday isaguna ehelkii kale ee qoyska ka taasiyaday isagoo matalaya xukuumadda geerida ku timi qaybo ka mid a qoyskooda isaguna ugu bulsharay in dowladdu hiil iyo hoob la garab taagan tahay in ka badan 150 maxaabiist soomaaliya oo muddo ku xidhnaa xabsiyo ku yaala dalka liibiya ayaa dib loogu soo gadaal celiyey magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya wariyaha cabdifataax macali nuur ayaa warbixintan ku eegaya waxaa maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho laga soo dejiyey 151 dhalinyaro maxaabiist soomaaliya kuwaasi oo sannado badan xabsi ahaan ugu xirnaa xabsiyada dalkaasi liibiya maxaabiistan saaka la soo celiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhallinyaro qaab tahriiba ku galay dalkaasi liibiya hase yeeshee lagu xiray xabsiyo ku yaalla dalkaasi waxaana garoonka diyaaradaha aadan cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya safiirka soomaaliya ee yurub ambaasador cali saciid fiqi oo maxaabiistan la socday ayaa sheegay in dhallinyaradan ay yihiin kuwa ku jiray xabsiyo kala duwan oo ku yaalla gudaha dalka liibiya oo muddo ay ku dhibaataysnaayeen islamarkaasna tacdiyo kala duwan ay kala kulmi jireen kooxaha magafiyaasha loo yaqaano ee ku sugan dalkaasi liibiya waxaan saaki aan meeshaan ka soo dejinay 150 ka badan oo dhallinyaro ah oo ka wada yimid magaalada Tripoli oo ay ku wada jireen xabsi maaragtay dalka liibiya dhallinyaradaas oo liibiya aada ugu dhibaataysneed runtii waxay nagu qaadatay muddo aada u dheer ah inaan soo daad gurayno waxay kala yimaadeen magaalooyin waxay kala yimaadeen xabsiyo kala duduwan xabsiga sida xabsiga Tajora xabsiga maaragtay Triqosika Triqulmatar Aynulsara iyo Janzuur magaratay marka xisaabta beesha xabsiyadaasaan ka keenay marka dhallinyaradan runtii waxay ahaayeen dhallinyaro magafe intay gacanta u galeen oo lacagtii laga qaatay kadib markii lacagta laga qaatay baddii ay galeen baddii markay galeen dowladdii ay soo wada qabatay oo xabsiyadii la keenay marka kan ugu yar ayaa wuxuu meesha ku jiraa ilaa 8 bilood dhanka kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda soomaaliya deeqe yaasiin oo iyaduna ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda ay ku soo dhoweysay garoonka aadan cadde maxaabiista soomaalida oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in dadaalkan lagu soo daeyey maxaabiistan soomaalida ay muddo socotay xukuumadda soomaaliyana ay ku guulaysatay waxaa maanta ilaahay mahadiis ah iyadoo maalin ramadaan ay tahay in ilaa iyo 151 dhallinyaro ay ku soo laabteen waddanka intaasoo maaragtay da'doodu ay ka yartahay 30 una badan yihiin qaar caruur ah oo maaragtay ka timid liibiya anoo ku hadlaya magaca xukuumadda waxaan ku soo dhoweynaynaa waddankoodii maxaa la yidhaahaa annagana waxaan diyaar unahay kuwa dowlad ahaan inaan maaragtay waddankoodii fursada inaan ka siino uga abuurno
waxbarashada iyo deegaanka. Tahriibiyashan oo ay ka muuqatay diifta iyo dibta ay kala kulmeen xabsiga dalkaasi Liibiya oo iyaguna qaarkood la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo oo markii hore ay ka tahriibeen, waxaana qaarkood ay muujiyeen dareenkooda iyo imaanshahooda Muqdisho. Horta taariikhiyihii ugu murugooda badnaa intaan Liibiya joogay, god hoosteedna Liibiya waa soo galeeno. Wallaahi waxaan u jeeday niman aanu walaalar ruma nahay oo aanu meel wada siixan jirnay oonu wax wada cuni jirnay ayaa koronto lagu dilay. Taa waxaa ka sii darnayd 24 hours xabad roodhiya ayaanu biyo ku dhuuqi jirnay. Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Maanta waddanka iyagii baanu ku soo noqonay. Waa Ilaahay mahadi. Rafaadkiiga soo maray Liibiya inaan wax yar ka taataabto. Taariib iyo jabki iga soo maray aan hadda ku tilmaamay talo xumi iyo dhib weeyaan, tacabkoo khasaariya tala liida weeyaan, tolkoo laga fogaadiya titir xasuusta weeyaan, taladuna sideeba tan Ilaahay weeyaan. Taa waxaa ka sii daran toddobaatan ruux oo talkood sabool yahay, tuumbala la dhacayo, tunka lagu yeereeyo, tuura lacagta lela 12 maalintii badi. Waa markii afraad oo maxaabiis ku xiran xabsida dalka Liibiya dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, waxaan sidan oo kale maxaabiis Soomaaliya looga sii daayay waddamada Liibiya, Hindiya, Itoobiya iyo Shiishaliis iyadoona dadaalkaasi ay samaysay xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Fatax Macallur, Somali Cable, Muqdisho. Baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ansixiyay xiroosaadka baarlamaankaasi. Soo warbixinta warkay noogu soo diray wariyaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi Al Cadaala. Kulankani ay yeesheen baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 139 xildhibaan, iyadoona ajendaha kulanka oo ahaa qaybinta xeerosaadka baarlamaanka Galmudug iyo dhaarinta xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iskugu jira beddelka xildhibaano dhintay iyo kuwa ka maqnaa markii la isku darayo baarlamaanka Galmudug iyo baarlamaankii gobollada dhexe ee Ahlusunna. Markii uu kulanku soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku genka koowaad ee baarlamaanka mudane Xareed Cali Xareed oo ka warbixiyay kulanka baarlamaanka maanta yeesheen. Sida la socotaan maanta waxaan isugu nimid ka fadhiga koowaad fadhigiisa afraad oo ajenduhuna uu ahaa dhaarinta xildhibaanadii ka dhinnaay magaranaysa fadhiyadii hore iyo qaar lagu bedelay oo cusbaa. Waxaan kaloo ajendaha uu naga mid ahaa qaybintii xeer hoosaadka oo aan loo qaybiyey libaanadii dhammaantood. Guntankii kooramka maanta wuxuu dhammaa 139. Qaybintaas iyo guddi dhisidii sidii loo dhisi lahaa guddiyadii baarlamaanka guddi hoosaadyadii, iyadana foomka waan u qaybinay si ay foomkaas ay u soo kala xushaan nin walbaba guddiga uu ahmiyadda siinayo hadduu waayo midka koowaad kan labaad. Intaas maasha allah si fiican ayay noogu qabsoontay. Beritool ayaan rajaynaynaa inaan hawsheeni usii gudagalno oo aan kasii cambaqaadno meesha aan hadda joogno. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamare. Qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaarsiiyey gurmad dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay soo dirtay deegaanka Bayaxow. Wariyaha Maxamed Ibraahim Jimcaale ayaa warbixinta warkayna soo diray. Waxaan u socdaalnay deegaanka Bayaxow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Talinjowre ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa halkaasi aan u raacnay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan booqasho ku joogay deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa u yimid deegaanada Hirshabeelle sidii loogu gurmin lahaa dadka saameynta baaxadda leh ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabeelle ee mara deegaanada Hirshabeelle. Waxaan raacnay doon oo aan u raacnay danka iyo Bayaxow maadaama deegaanka Bayaxow uusan galeynin wax gaari ah oo biyaha ay ku wareegsan yihiin kadib markii fatahaad aad u ballaaran ay ku dhufatay deegaanka Bayaxow iyo deegaano kale oo simaada degmada Tanijowar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tagay deegaanka Bayaxow, waxaana halkaasi ay kula kulmeen dadyo aad u fara badan oo beerahooda biyaha ay jireen, waxaana ay la sameeyeen wada sheekaysi ay ku weydiinayaan xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka. Isweydiin kadib waxaa la bilaabay xoogaa yar oo gurmad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle si loogu gurmado, waxaana qaybinta bilaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan.
dadkii loo qaybinayay ayaa ka mahadceliyay deeqda dawladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Asxaab bisaa kala ilaa qar anisi waa dhibaataysan lahay biyaheedkan laga malo beer xalada naga goysi wax alla wax u leeyahayno dhiwana ugu soo dadaalo qar alla anisiyo biilaan daashin laana naayso biyano heerarsan waa kumaanta ana biyaha oo baahidayna dhibaatan haysaa dabxaan noo siiseen biyano yar beera waa naga go'een waxa cunna ma leh haysoo amurkuna cagaaran qaadooynaay weeba beera waa naga go'een waa macaani waa qurbooni naftu waa xanuuntii saana oo soo soobsan saana moofta socota oo nahay saana u rafaadnay maxaa ka leedahay muraakiin hal asaal noo soo dadaal noo soo dadajiya waa macaani cagaaran qaadooyna qoosan qaadooyna jibaal mayaalo ubiisa aan dari waa naga go'ay waa rafaadnay muraadka allah diisaala munaafiqada allah neega qabto alxamdulillahi rabbil caalamiin waa macaani biixmo bii waak roob waak bii waak waxaan ugu dhamaayso gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtar Ismaan Bari iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makran ayaa goobta ka hadlay waxana ay sheegeen inay aad ugu xun yihiin dhibaatada haysata dadka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan baahan dhibaatadu marna biyo la'aan qabsato marna biyihii ay halkeeyaan ama ay dhibaateeyaan ilaahay mahadiis waaye waxyaabo oo dabiici ilaahay xaggiisa ka dhacdo waaye waa ku xamdinaynaa alxamdulilah aan leenahay sida uu nii sheegay gudoomiyaha tuulada sida sareexada loo kala qaatay lacagaha aad arkaysiin waxa waaye nidaam ka jira waaye iskaashi dhexmara waaye maamulka iyo shacabka hase yeeshee bilow ay noo tahay. Waxaan maanta joognaa tuulada Bayaxaw oo ilaahay noo suurtageliyay inaan soo gaarsiino deeqdii guddiga fatahaadaha oo qaranka ay soo dhiibeen oo mar dhow soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan Hir Shabeelle intii loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe intii soo gaartay. Waxaan maanta ka bilownay tuulada Bayaxaw oo ka mid ah qaybaha ay fatahaaddu ay maartay haleeshay ama ay weliba ay ku socoto fatahaaddii oo buqdooda xataa weli aanan la xirin ay ka socoto. Waxaan ilaahay noo suurtageliyay oo ilaahay noo fududeeyay inaan maartay 200 qoys aan u qaybino maartay wixii ilaahay calaf uga dhigay oo maartay $50 aan lacagta u gaarsiinay. Ugu dambeyn xildhibaan Maxamed Cumar Ciimin ayaa goobta ka hadlay iyaguna waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya deeq ay u soo wakiishatay ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hir Shabeelle isla markaana loogu talagalay shacabka deegaanada Hir Shabeelle. Sidoo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe u sheegay maanta waxaanu joognaa tuulada Bayaxaw imaatinkeeda macno weyn ayaa nagu fadhiisaa maxaa yeelay waa meeshii ugu horeysay ee ay ka baxday buuqda ee dhibka badan ee biyaha ee ummadan Bayaxaw iyo ciddii kalentay tuulooyin ay halkani ka dhow gaarsiisay. Saas darteed ayaanan ugu soo hormarnay waa bilow meelihii kale ee la tegi lahay waynu dhiman yihiin deeqdan kaalmada ah ee yar eena badan waxay ka timid asalkeeda sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaareeda Xasan Cali Khayre asagoo ra'iisul wasaaraha u xilsaaray guddi qaran ee fatahaad guddiga fatahaada ayaa qoondadii soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaarsiiyay oo aan aniga gudoomiye u ahay tii ayaanu maanta u joognaa bixinteedii koowaad inaanu bilaawno waana bilaawnay ilaa inaanu fududeeyay inta kale oo harsan. Saa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd dowlad haddii ay ahaan lahayd ganacsato haddii ay ahaan lahayd ummadaha kale ee diasporaha ku nool dibadaha iyo wixii kaloo kaalma bini'aadanima iyo kaalma muslimnimo ka geersan kara waad arkaysaan ummadan waxyaabahan hadda la siiyey ee ay qaar leeyihiin waa u noocyiday noqday iyo anfuray inoo noqday ma wax nagama soo qoysay waa runtood waaye. Wixii kalena waa imaan doonaan hadduu alaha uu dalagalaado dowladda waa dowladdiina dhexe in ma mooga. Maxamed Ibraahim Jimcaha Lamore, Somali Cable TV, Jowhar. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya studio TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faisal Maxamed Aadan FIFA. Tani taa ku kulmayna warka ciga waaniga ee gudahanba. Haludanada igala qayb galay timintii sidoo kale diyaarinta warka dhamaantood idinkaga tageyna. Sidaas salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.